urur siyaasadeedka cusub ee dhawaan lagaga dhawaaqay Soomaaliland ee lagu magacaabo Gurmad ayaa maanta xafiis cusub ka furtay gudaha magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmareed. Furitaanka xaruntan amaba si xafiiskan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maanta barqadii uu soo gaaray guddoomiyaha ururkaasi Gurmad iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya magaalada Oodweyne. Boqolaal dadweyne iyo gaadiid iskugu jira oo ka baxay gudaha magaalada Oodweyne ayaa waxa ay kaga hortageen guddoomiyahan Gurmad iyo waftigiisa duleedka magaalada Oodweyne iyagoo ku soo galbiyey dhinaca magaalada. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Gurmad Nuur Faarax Xirsi ayaa waxa uu halkaasi isla markiiba xadhiga ka jaray xaruntaasi cusub, waxaana uu boqolaal dadweynaha kala hadlay barxada weyn oo ku hortaala xaruntaas, isagoo ku dheeraaday siyaasadda ururkiisa Gurmad iyo weliba in ururkiisa haddii uu soo baxo wax ka qaban doona sida uu xusay dhinaca deegaanka iyo weliba in siyaasadda Soomaaliland run laga sheego. Ujeeddada ugu weyn ee siyaasadeed ee u dhashay ama loo dhisay ururka Gurmad maxay tahay? Sidii oday hore sheegay waxa weeyaan, taladu marna tala caadiya baa wax lagaga qabtaa, marna tala Gurmad baa loo baahan yahay. Maanta Soomaaliland talada ay u baahan tahay maaha tala caadiya, maaha waxay u baahan tahay tala Gurmada oo dhaba oo dhinac walbaabay. Maanta Soomaaliland baa waxaynu u gurmanaynaa wax kasta oo samaana, waxaynu u gurmanaynaa wax kasta oo khayra, waxaynu u gurmanaynaa danta guuda ummadan, waxaynu u gurmanaynaa inaynu gaadhno nolol iyo dowladnimo. Haddaan siyaasadaha ururka wax idinka tilmaamo, siyaasadda ugu weyn ee ururkan Gurmad u taagan yahay waxaa ka mid ah ugu horreysa shayga siyaasadda iyo dowladnimada la yidhaahdo in run laga sheego oo aan been laga sheegin. Maanta waxaanu nahay, waanu doonaynaa inaanu taagno dowlad reer miyi baanu doonaynaa inaanu taagno maanta, iyo dowlad oo naqasa. Guddoomiyahan urur siyaasadeedka Gurmad Nuur Faarax Xirsi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro ku gaaraa bixinaya qaar ka mid ah gobollada dalka, xarumo cusubna ka furanaya iyo ugu talagalay ololaha xilliga doorashada, ayaa waxay u muuqataa siyaasadiisu inay bartilmaameed u tahay in siyaasadda Soomaaliland run laga sheegay iyo weliba in deegaanka uu wax ka qaban doono. Waana ta kaliya guddoomiyahan Gurmad ee ilaa hadda uu soo bandhigayo bulshada reer Soomaaliland, iyadoo uu noqonayo guddoomiyahani kii ugu horreeyey siyaasadiisa udubdhexaad ka tahay koboc lagu sameeyey deegaanka Soomaaliland. Cabdisattaar Sabri, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Burco.